bio blisko marke lahaayeen cidon beelad buu keen cidon beelad ma hawo la isku rugmanaya biliisna ma ahaanayo dabagale muusele madaxweyne ahaan maayo ay daawad iyaal hadda garabkayga waxaa fadhiya jaamac shabeel oo ka mid a siyaasiyiinta waaweyn ee somaliland in ugu horreyn jaamaca ku soo dhowow bisha t v shalay tolo guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda waxay sheegeen xilliga la diiwaangelin doono ururada siyaasadda oo ay sheegeen inay tahay 7-20-ka bishan ee ku jirnay ee juun bal arrintaasi asxaabta mucaaradkuna iyagu way ka biyadiidanayeen oo waxay lahaayeen doorashada ururada waxa ka soo horreyn dantunta madaxtooyada baadu arrintaas maxay aragtidaad u tahay horta dadka asqal loo qeybiyey nimankan intanay ku dhawaaqeen waa intii sharciga ahayd wax sharciga dhaafsiisanna ku diidan meesha may keenin 7-20-kii ka bilaabaysa diiwaangelintu 5-40 cisho ayay u fadhiyayaan xafiiska wixii ururay isdiiwaangelinaya 5-40-kii cisho markay dhammaadaan waxay ku beegmayaan 5-40-kii cisho marka 7-20-kii juun bilaabaan 7-20-kii julaay 5-10-kii cisho markaad ku darto waxay noqonaysaa ogost bartamiyada meelaha ayay iyagu xafiiska intaa xafiiska ay u fadhiyayaan wixii ururay isdiiwaangelinaya ilaa ogost dhexdeeda ogost dhexdeeda markay gaadho waxay laabayaan rajisterkii diiwaangelinta la laabaya intii issoo diiwaangelisay ayaa loo baxayaa hawshoodii markaa kale reebistoodi gobollada markaa ay u baxayaan urur walba waxalay soo tab dadka ku taageersa shuruudii lagu kala reebayey ee sharcigu dhegayey ayaa la marinayaa taasina waxay soconaysaa ugu yaraan sogsbartikeedi maynan joogin taasina waxay soconaysaa ogsinta kaadhay sebteembar ilaa oktoobar ayay soconaysaa by the time oktoobar la gaadho amaba se noofobar horaanteeda hadday dedejiyaan hawshana oktoobar ayaa shahaadadihii ururnimada imika urur jira ma jiro saacadda la diiwaangeliyo wuu isdiiwaangeliyey weeye laakiin shahaadadda inuu urur yahay waxay qaadanayaan sharciyan ay ku beegmaysaa jadwalka markaad raacdo oktoobar doorashada madaxweynuhuna waa noofembar waa laba bilood oo iska xiga waxaa lagu leeyahay waxbaa la soo horreysiinaya waa asqo ummadda loo qaybinayo iyadoo shahaadad ba la siinin oo shahaadadii ururnimada aanay qaadan ayay doorasho gelayaan nimanka waaweyn ee iminka ku sheekaynaya waxaa sira ummaddu way arkaysaa hadday daanu kulmiyo u shaqaynayaan maan garan oo siyaasaddan muuse uu wado ee uu kurid ku doonayo ay dee u daba saarayaa uu baritaarayaanoo ay dee wasiiri ka doonayaan muuse waa macquul sidan ha u hadlaan waxay yidhahdaan doorashada la qabanaya xisbiyada urura noqonaya waxaa ku hadlaan markaa waa niman lu wasiir doonaya weeye waa do waa wax la garan karayo oo la fahmi karayo laakiin se nin doonaya inuu xisbi noqdo oo ummaddan uu codka helo been maanta inuu isla soo hortaagaa dhaawac bay ku tahay siyaasadeed ummadduna caruur maaha wax loo sheegayo ummaddaad codka ka doonayso waxaa ku jira kumanaan 10,000 oo kaa aqoon badan oo kaa garasho badan oo kaa caqli badan baa ku jira ummaddaha cayn markaad waxaa ku hadlaysid cod ka doonayso cidda laadla hadaysa waa ummadda ummaddii baad caysaad ka dhigaysa dad juhaalaa oo beentan aad akhriyayso rumaysanaya waa nin kasta oo tiifiyada ka hadlay oo doonayay inuu urur furto ama urur sheeganayay oo hadalkiisii yidhi ururay waa la wada noqonaya xisbiyadii ururada urura wada noqonaya doorashaa la wada gelaya nin kasta oo hadalkaa laga maqlay
waa beenaale umaduna way arkaysa ilaahayna wuu arkaya umaduna way arkaysa kadaab inkastoo waxaa ku hadlay wayahay jaamaco xukuumaddu laakiin waxay ku wadaa inta madaxtooyada laga soo hormariyay tiyuurada haddana waxa shaqadeeda bilaabantay tiyuurada oo 7-aad-tanka bishii juun bilaabmaysa diiwaangelintoodii marka ma waxaad leedahay doorashada madaxtooyada kama soo hormari karto tiyuuradu bal adiga ma ku weydiiyey ninka shahaadadii urrinimada oktoobar la siiyey doorashada madaxweynuhuna ay tahay 13-ka noofembar bal kala horreysay adigu adaan ku weydiiyeybe adu soo kala horreysay shahaadadii buu qaatay oktoobar xisbiyada diisembar buu ka dhacaya liisako diisembarna way ka sii dambaysaa noofembar bal adiga ma ku weydiiye bal oktoobar iyo noofembar kala horreysay oktoobar waxaa la siinayaa shahaadadii ururnimada wixii inta heshimo inta kale iska tegaysa waxaa shahaadada ku guulaystaana 3 ama 4 ka badan maaya waxaa kale suuqay gelaya xaafadoodiba iskaga noqonaya oo ma buuxin doonaan beri kun qof soo saara marka laydhaana dee beenaalihii kun ka heli maayo wuu iska tegi doonaa horta madaxtooyadu iyadu inaanu noofembar qabsoomin way salaxantay madaxweynahana salaxay taa komishinkii qaban lahaa ee gacanta ku hayay ee timetablekuna u toosnaa u faraha geliyey ee ay kala tegeen ay hortaas iyadu gubatay 13-ka noofembar inay doorasho qabsoonto kuwan cusuba lasoo magacaabay bishalin ku jira waa juun weli lama hawlgelin julaay iyo ogos iyo 3 bilood 4 bilood iyo oktoobar iyo caqliga caadiga bay ku sheegaya madaxweynuhu isagu kursi uu salaxanay nimankanna waxaanu ka hadlayay may fahmin ururada sheeganayeen waxbaa soo kala horeynaya madaxweynu wuxuu ka hadlaya waxa weeye in isaga loo kordhiyo sidoonia muddo 2 sanood in loo kordhiyo tan ururadana 23-ga horaantiisa uu qabto qorshacinkaasiskaaji ku jira marka de haddii 2 sanood loo kordhiyo waa kasoo horeynaysa oo isagu 2 sanood helo dewa kasoo horeynaysa oo diseembar markii dhacdo kuwan diseembar hadday qaban karaya doorashada de way diseembar qabsoomi karaysa doorashada ururada isagu qaabkaad waa qaab noocaas laakiinse kuwan waxaan ururada sheeganaya ee doonaya ummaddayna hor yima haddaanu birto weliba ay ummad cod weydiistaan ee kule noofembar ka hor baa la qabanaya doorashada ururada iyo xisbiyada kuwaas waa kaadibiin waa kaadibiin ilaahayna been ummaddana beenu sheegaya ilaahayna beenu ilaahayna wuu arkaya wax ummadda masiir dad hal cod la sii istaahilana maha kuwaas waayo iminkay munaafaqad iyo been wadaan iyaga oo aan shahaadad qaada waxna la siin ay munaafaqad iyo been wadaan anu maan sheegin nin muuse uu siir ka doonaya uu kordhintiisa ka shaqaynaya anu kaa maan sheegin ma garata laakiin ninka urur doonaya inuu samaysto oo xisb u tartaba ha dhowto ee maanta waxaa ku hadlayaa waa saagad beenaala ah kaas hal cod la sii ma istaahilo waxa la ysku hayaa waxa weye xisbiyada mucaadka markii leeyihiin 13-ka noofembar 13-ka noofembar waxay ku dhaafi kartaa oo keliya heshiis madaxweynaha iyo labada xisbi mucaarid ay gaadhaan ayay muddo korinno ku iman kartaa dib ugala dabici kartaa heshiisiis ay raalli ka wada yihiin oo ay gaadhaan ayay ku iman kartaa muddo korinno wax la yidhaahda laakiin si kale ku imanaysaa ma jirto xadhigood waa sharci darro inuu sharci darro yahan wax ku cadaynaysa
maxkamaddu waa la keenay rumaan ceeli rumaan ceeli rumaan ceeli haddaad aragto rumaan ceeli rumaan ceeli waa xadhig sharci daraa sababtoo qofka laguma hayo wax dembiya haddii dembi lagu hayo waa loo mideyn lahaa maxkamada loo mideyn lahaa fadhiba loo mideyn lahaa dad mudaharaadayana oo silmiya oo waxba haysan oon hubsidanin oon dhibaato samaynaynina inaad qabatood xidhaa waa sharci daro waa dastuur jebin waa ku xadgudub dastuurkiia oo aan geedna loogu gabanin waayo dastuurkaa damaanad qaaday mudaharaadka arrinka uu dastuurku damaanad qaaday ama xuquuqaha uu dastuurku damaanad qaadayna xukuumadda jirta markaa sharci iyo awood uma laha ay ku xakamayso oo xuquuqaha ay ku xakamayso waa xadgudub waa dembi ay xukuumadda waxaa samaysa efraay kula jirto waa laga xisaabtami doonaa biyobleysku markay lahaayeen ciidanbeelad buu keenay ciidanbeelad mahay waa laysku rogmanaya biliisna ma ahaanayo dabagale muusena madaxweyne ahaan maayo haddii sharciga laga baxo amar la kala qaadanayo iyo lacag meel laga guranayaana ma jiri doonto sharci baa waddanka u yaalla dastuur baa u yaalla kii ay ahayd inuu ilaaliya markuu ka soo tallaabo ciidan beeleed ba sheegaysaa south africa loo yeeranaya maxaa ciidan beeleed ba keena south africa loo yeeranaya waa laisdilaya markaa waa aynu isdilladee markaad ku soo tallowdo waayo heshiis kale aynoo dhexeeya heshiis kalaynu dowlad ku nahay heshiis kalaynu ummad ku nahay heshiis kalaynu ku wada dhaqmaynaa haddaad xagga dambe dhigto aniga maxaa igu qasbaya inaan isorhayo waxay igu qasbaya ma jiraan xagga dambaad dhigtaana xagga dambaad dhigay iskeesii wey ninkii roreerka u hare waxaanse la yaabay anuu xalku wuxuu ku jiray gacanta madaxweynahay xalku meel kale ma yaallo gacanta madaxweynuu ku jiray waxaanse la yaabay anuu oo mucjisa igu noqota arrin mucjisa oo aanan filaynin saddexdii xafiis ee sharci marka lahaa loo irkan lahaa loo irkan lahaa ee ummaddu waxay dhegaysan lahayd qaladba ha xukumaane hadda qaladba ha xukumaane ummaddu ay qaadan lahayd ama ay ku murmi lahayd iyaga ahayd xukunkaa la diidaya maxay sharcigaa la diidaya waa xafiiskii gudoomiye golaha guurtida u sarreeyey waa xafiiskii golaha wakiilada u sarreeyey waa xafiiskii maxkamadda u sarreeyey maxkamadda sare u sarreeyey waa saleemaan waa cabdirasaaq waa aadan xaajcali markaa saddexdaas cirow tegi arka baan weynu roogmanay anugu ummadda reer somaliland waxaa leeyahay waxa rajoon idinku hayaa dowladda jirto ma jirto saddexdii xafiis ee sharcigu ka soo baxayey labadii xafiis ee sharcigu ka soo baxayey iyo kii ka garqaadayey ee xukunka soo saarayay ee maalintii dhaweytaba markii lagu murmay doorashada ururada maxkamadda sare ahayd tii soo saartay editoriga doorasho toosaa la gelaya ee la qaatay ummaddu qaadatay aadan xaajcali dee loogama fadhiyo waan ergeynaya loogama fadhiya kitaab baa lagu dhaariyey inuu ilaahay xusuusto weeye oo salaadanu tukanayo uu ka run sheego ilaahay uu arkayaa laba malag baa garbaa u saaran oo laga qorayaa ergo ma lihid meelna uma soo martid ergo marka laysula kaa yimaado waxaa doonta xukun ilaahay baa kaala xisaabtamaya laakiin ergo ma lihid qalad weyn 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 waa tamays salabagalna waa kadaalika cabdirasaaqna waa kadaalika
walabadii hay-adood ee madaxweynuhu hadduu dastuurka ku xadgudbo oo uu ka tallaabo ku qaadi lahaa xilgudashalaanta ama dastuurjebinta waa kuwii wax ka qaban lahaa madaxweynaha ayuu erg inta u yeelo furta ugu yeelo ayuu ergo u diraya marka si istaba geliyan istaba hinishina hinish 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 soona cabdiraxmaan waxa la yidhi ciidan beeleed baad haysta waa maxay waxaas hormada dowladnimo oran karar mayna baashe baashe gelkeydaynu iska celin ambud baynu wayna ambanaynaa laydinkama fadhiyo ergo madaxweynaha dalka joogay isagaa maamulaya shantii sanadood dhammaado nofembar bay dhammaanaysaa ciddii madaxweyne xisaabi lahayd baa ti maydinkii baa u noqday kabaleeriya ma laba kabaleeri baa noqoteen waa hor socotaa ummaduna way idin arkaysa ilaahayna wuu idin arkayaa ka xishooda ummaddii idi dooratay oo xafiisyadiina ku ekaado haddayda waxba u qabanaynin hiniish hiniish hiniishtana hor socotaan iska daaya idinkaan idka sugaynin haddii madaxweynuhu gafo oo uu ku gafo dastuurka inaa waajibkiina ka gudataan dastuurku idinku idin siiyey ma waxaa u haysataan inaa shaqaalaha madaxweynaha ka mid tihiin ma wasiiradiisi baa noqotay inuu amray u dirayay miyaan hay-ado kale madax bannaan ahayn miyaadan hay-ado isjaagareeya ahayn oo isxisaabiya maxaa idinku dhacay maxaa caqligiinni qaatay maxaa garashadiida ka qaaday de waan idin arkaa dalka rajaba uma soo wadaane waaba garan laadiinba shaqadiinniya mar dambowna soo dabagelila mar dambow yuu idin dirin oo sidii karaaniintiis aanu idin soo dirin marna ciro marna faysal marna kan marna kan yaanu idin soo dirin isagaa dalka madaxweynaha mushkuladana istagay xalkeed gacanta isku jira hadduu xalilayo isagay u taalla haddaanu xalilayn isagay u taalla idinku nimankii la xisaabtamayay baa tiin isaga ma shicibkaa la xisaabtamaya maxaa laydin soo doortay ninkan wax loo doortay dalka inuu maamulo idinkan wax laydin doortay inaa isaga la xisaabtantaan oo dadku idin doortay shantaas sannadood ee isaga la doortay shicibku awoodaba kuma laha oo shantaas sannadood isagay kula xisaabtamaan maalintii shantaas sannadood dhabaatay shicibku awood u yeelay inala xisaabtamaan shantaas sannadood gudahooda idinkaa shicibkii ka wakiila dulla laydi badi ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydyahaaga maaliyadeed hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.